munaasabad oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay in ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada marti sharaf iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid shirkadda ay ku soo bandhigaysay adeegyo cusub ay bulshada u soo kordhisay, waxaana ka mid ah adeegyada ay soo kordhisay adeeg la yiraahdo Muraad iyo adeegyo kale. Injineer Xasan Rashiid oo ka mid ah howlwadeennada shirkadda Somtel ayaa faahfaahin ka bixinaya sooyaalka iyo taariikhda ay leedahay shirkadda, waxaana uu sheegay in mar walba diyaar u yihiin qancinta macaamiisha. Sida la socotaanba waddanka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika marka la fiirinayo wadamada adeegyada isgaarsiintu ay casriga yihiin ee noocyadii ugu dambeeyay laga isticmaalayo. Waxay Soomaaliya guud ka tahay xagga qiimaha oo maanta marka la barbar dhigo adduunyada kale aad bay u yaryihiin meelo la mid ah xagga qiimaha. Runtii fursadda intaa le'eg Somtel runtii qayb weyn bay ka qaadatay in adeegyadii ugu dambeeyay Afrika laga isticmaalo, haddana in qiimuhu uu ka jabnaado marka loo fiiriyo Afrika. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya ee kaalinta ugu weyn ka qaatay dhanka horumarinta adeegyada isgaarsiinta. Sidaad ogtihiin, sanadkan shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus oo ah runtii adeeg ku cusub waddanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin. Somtel keliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkadda keliya ee bixisa adeeggaas 4G Plus ama LTE Advanced. Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa xiriirka bulshada shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa sharaxaya adeegyada ay soo bandhigeen, waxaana uu sheegay in mar walba iyaga ay bilaabayaan adeegyo kala duwan taas oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanci doonto. Qofka marka adeeggan markii uu qaato wuxuu heli doonaa marka xoriyad ganacsi oo xilli walba iyo goob walba uu joogo oo isticmaali karo kana sii faa'iidi karo. Soo marka labadan adeeg marka isku soo duubno, adeega Muraad Plus iyo adeega Kobciye, waa laba adeeg oo aan isleynahay bulshada laga bilaabo maanta wuu u furan yahay wayna ka faa'iidaysan karaan. Sida hore la idinkugu sheegayna, shirkadda mar walba waxay diyaar u tahay in ay ka jawaabto cabashooyinka iyo baahiyaha dadka ay qabaan. Waxaana mar walba ku hoolan nahay sidaan usoo kordhin lahayn adeegyo cusub oo waxtar u leh sida adeegyada noocan oo kale ah. Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsi ee dalka ka hool, gaar ahaan kuwooda isgaarsiinta, waxaana sanad walba ay soo bandhigaan adeegyo cusub oo ka mid ah adeegyada ay u hayaan bulshada. Mahad Mutawakil, Shabeelle TV, Muqdisho.